ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada ganacsiyeedka degmada tuqwajaale ayaa waxay maanta sida fiinta uga qeliyeen, islamarkaasina ku tilmaameen inuu gacan kurimis yahay tamboleynka. Sida la sheegay, gacan kurimiska ah islamarkaasina la marin doono dariiqyada waaweyn ee ku yaala magaalada ganacsiyeedka degmadani tuqwajaale, oo ay ku baabi'i doonaan meheradaha ugu faraha badan leh ee ku yaala gudaha magaalada ganacsiyeedka degmadani tuqwajaale. waxaana dadweynahani sida fiinta ah uga qeliyeen tamboleynkani, sidoo kale baaq u direen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. dadka waxanahay gudaarada ku nool ka bariiseeya wadadana iyo gudaarkaana bariiska iyagiibaa ku jira in nala xasuuqo oo tabkana lagu daro mudane madaxweyne kaamaan qabsa. waxanahay dadkii uu soo saaray ee ku halgamayay ee ijeer muuse oo ijeer ku halgamayayba saaka in badana lagu daro diyaar umay, laakiin haddii aad badan nagu darayso oo codka iyagiina dilay saaka fartayad eersanayna. marka labaad way jiraan oo danyara marka danyarta oto meel loo diyaariyo xukuumadda u diyaarisay ma jirto. dadkan halkee tegayaan ku safay ku baro taasa oto mashaarka hilkuna wana halkaan lanaad marka anagu taasaan doonaynaa in hotelada lagu weydiiyo oo la yidhaahdo halkaasaa tegaysiin oo halkaasaa idin geynaynaa oo markaa wadooyinkana sidaa loo sabay. laakiin ka kaca oto bal waa loo wada joogi maarxiin horta dadku waa danyar maadaama ay danyar yihiinna in meel loo banneeyo oo la habeeyo oo de waxa weeye intaasoo faamiliba wadankiiwara waxa wanaagsan markaa dadka in meel yar oo wanaagsan dadkii loo habeeyo ay wax ka helaan masaariifta oo kale. laakiin dadkii hal mar haddii cagaf la wado waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi cagaf baa la idin gelinayaa meel allaale meel loo cayimad oo jirtaa yaa looma sheegin maamulo uma sheegin wasiiraduna way yimaadaanoo dowladda way la shiraa. marka waxa weeye dadku oroma maahee, waa in balaank lagu raraayo la yidhahdaa halkaasaad leedahay haybelow halkaasaad leedo keedhkiisa la siiya allan iska kac ninkaa shanta kun haysta halkaa yar warwareejinaya dee shantiisii haddii la geeyo dhakhtarka dhabarkiisii olanaa mashruuca deg yaa ku shaqaysan kara maayo cid ugu tegi mayso. marka tuntii guud waa la dhameeyey, ummaddii oroma iska noqoto cid hadlaysaa ma jirto, shacabkii rawaayad bay iska noqdeen, suuqa waa in dadka wax laga siiyaa bartanka meel walba loo qorsheeyay dadku meel ay leeyihin. waa in waxanku meel ay degaan loo sameeyaa, waa in waxanku dadka la habeeyaa. marka anagu waan kasoo horjeednaa in dadka guur iyo hanjabaad in imankana lagu wado waan kasoo horjeedaa. miyaanu taariibna wax kama qabno jamhuuriyadda Soomaaliland oon ku baaqanno runtii magaalada jala haddaba nahay waxaa haysta dhibaatooyin dalka aanu kala midnahay qaarnino dheeryihiin dalka waxaa ka jira abaarooyin baahsan oo aanu kala midnahay. madaxweyne dareen dhibaatole ayaa ka jira, dhibaato baahsan ayaa wajaal soo gaadhay oo ah arrinka dabka oo dadkii aan weli gacantooda waxba lagu celin, dadkii danyarta ahaa ee waddada hareereega ku qanacsanayay ee runtii madaxweyne in badan waad ku baaqday in aad wax ka qabanayso abuurka dhallinyarada iyo shaqogelinta. runtii dadkan maanta la burburinaya waa dadkii hal abuurka ganacsi keenay ee ganacsi yar samaystay weeyaan, maaha dad u shaqaynaya tijaariin. madaxweyne baaq ma aan kaga dirnaa nimanka wasiirada eele amar baan qabnaa eele waa guurasaan. runtii in tallaabo aad ka qaado oo aad u bayaamiso runta ayaan doonaynaa. maamulka dowladda markaan la hadalno waxay ku leeyay arrinkii gacanta kuma hayna amar madaxweyne weeyaan. mudane madaxweyne arrinkan adiga ayuu ku yaalaa wax ka qaban dadkaagi weeyaan. dadkan waa dadkii codka kugu siiyey in maanta lana burburiyo codka kugumaanaa siinay ee in dhallinyarta inta kale camale gidaarada ku dayacan wax loo qabto ayaanu cod kugu siinaynay. dhinaca kalena mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino maamulka degmadani tuqwajaale ayaan inoo suurogelin telefoonadooda oo xidhan awgood. waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv magaalada tuqwajaale.